waxaan leenaa dawadayaashina inta wax garadka saxiixayaasha waxaan diyaar u nahay inaan shaqadeenna bilowno. Horena waan u sheegnay albaabkiina inaad furtaan waqtiga aad ku salayseen dokumentiga saxaafadda aad ka yeeriso guddoomiyuhu ka yeeriyey ee uu la soo istaagay ee uu ka qodobiyey taariikhda noocaas inaan dib looga dhacan qabnaano taasan soo jeedinaynaa. Gobolku wuxuu u baahan yahay hiilo muddada aan joognay ama aan saxaafadda ka hadlayna ama aan shirarka ka qaybgelina waa dareemi kartiin. Inta bilood ay tahay dib u dhex kale looma noqdo. Dadku way daalan yihiin, gobolkuna waa daalan yahay. Waxaan u baahannaha maamul, waxaan u baahannaha gobolka inaan cagihii isku istaajino. Cid kale u maqano ma jirta ilaa aan ilaahay ahayn, annaga mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaan leenahay marka waan diyaargarowgeenni sida odayaasha guddoomiyaha ugu baaqay inay dhammaantood soo wada galaan toosaciyaashaa si aan hawshan hore ugu galno. Annagu diyaarannaa inteenada goobta joogta in aan gobolka u dhisno dowlad si uu cagihiisa ugu istaago. Waxaan hadnaba maan macquul noqonayn oo marnaba aan la aqbali karin inaan maalinba maalin ku amahanno. Waqti taariikhsan aan soo jeedinay in uu guddigu soo gudbiyo qorshihiisa maamulu sameyn. Way soo gudbiyeen, waxaan diyaarnahay oon u istaagaynaa oo aanan fariisanaynin inaan galmudug ka dhisno dowladdii cagaheeda ku istaagila haddii aan la wadal ogolaado. Waxaan leenahay taariikhda hadda aan joogno iyo maalinka aanaba inta ka dhacaysaa waxbaan culaysa la dareemayo dadka. Aan isku tanaasulno, cid walba ee hame ku jira ha tanaasusho. Caawa, halkan faatixadan ku marnaynaa in ilaahay tawfiiqna waafajiyo, galmudugna dowlad caadil ilaahay u dhiso. Faatixa. Nacuudu billahi min shaytaanir rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin arraxmaani arraxiim. Iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nasta'iin. Salaatu wa salaamu calayka. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي وحان كبري إنا عاوة طريق ذلك أنا سكون نمضي إن أمورتك قلم دوك إلهي فضوية. إلهي وحان كبري إنا وقال قد علي إن أندال دمان نون نغن. إلهي وحان كبري إنا دولة عاد إلهي نسير. إلهي وحان كبري إنا أمد إسلام كان ماشي أنت إلهي وعفيه إن عذابت إلهي إنك حرأي وحان ماشي نقول سنة كوي قلالا أو استهاج أو شغين إلهي كدقو كوان نسقى من الله كدقو طريق كوا قال الله كدقو. إلهي وحان كبري أنت دونيسة إن إلهي أسقره أيضا حقه وحق در دون إلهي إيمانك قلش إلهي إيمانك قليو قل مدوه إلهي وبانتاي قرب كده انتاقناي.